gudida guud ee beelaha dega gobollada saaxil togdheer sool iyo sanaag oo maanta shir jiraad ku qabtay xafiiskooda magaalada hargeysa ayaa waxay ka hadleen buug uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta somaliland cabdiraxmaan cabdulaahi faarax guri burwaaq oo ay cabasho ka muujiyeen haweenka beeshaasi waxaana ay gudida beeshaasi sheegeen in guddoomiyaha golaha guurtida somaliland saleemaan maxamuud aadan awood dheeriyo lagu saaray inuu kala diro gudida ay golaha guurtida somaliland u xil saareen arrinta buug ee cabashada haweenkaasi ka muujiyeen waxaanay guddidu eedeymo u soo jeedisay madaxweynaha somaliland waxaynu ogeyn inay habluhu dacwad u gudbiyeen golaha guurtida iyaga oo aan ku qaldanayna aaminsanaa inay hay-ad sharci ah oo qaran oo la wada leeyay tahay oo dhaqanka iyo diintaba inay ilaaliso xil ka saaran yahay iyagoo saa ka aaminsan bay dacwadoodii u gudbisteen ay buugga ka qabeen aflagaadooyinku ka qoray guddoomiyaha golaha guurtida ayaa u xulay xubno 7 xubnooda nasiib darro wuxuu guddoomiye uga dhigay eedaysanaha guri barwaaqo suldaankiisii iyaba nasiib darra ahayd suldaan ismaaciil suldaan cabdiraxmaan buu guddoomiye uga dhigay 7 xubnood bay ahaayeen guddidaa markii la saaray marka hore waxay u dhaqmeen oo ay qaadeen sidii ku munaasibka ee la odhan kari lahaa ama qaran ahaan bay ugu cuntamaysay ama cadaalad ahaan bay u cuntamaysay guddidaas way fadhiisatay fadhigii ay fadhiisteenna waxay ka soo saareen buuggaasi inuu xambaarsan yahay meel ka dhac iyo foolxumo dhaqan ahaan iyo diin ahaan midna baan munaasib ahayn sidaa darteed guddid waxay go-aan ah soo saartay in meel fagaaraa la gubo buuggaa la gubo aanu ahayn buug ku habboon ummadda dhex yaallo xukunkaasi gaadhay saddex xukunkii 7 xubnood ee loo saaray way wada saxeexeen caguddoomiyaha beelaysan ee marka dambe sirta saaray 3 wiig ayay qaadatay oo laystaba wareegayay sidii loo shaacin lahaa waa la saxeexay go-aanku uu daabacmay dhawaaqii lagu dhawaaqi laaba harsan nasiib darro guddoomiyaha oo la odhan karo si qabyaaladaysan oo beelaysan oo ka bax saqanka gola guurtinimo iyo ka suldaannimaba ayuu u dhaqmay guddidii uu guddoomiye ka aha ayuu sirtoodii gaadhsiiyo wuxuu gaadhsiiyey cid uu leeyahay xukunkaasaa soo baxaya ciddaasi waxay noqotay cidda awoodda u leh heer qaran inay ku barashar garayso guddoomiyaha golaha guurtidu inuu kala diro xukunkana laga noqdo heer madaxweyne iyo heer qabiil dabadna gurmad baa la galay guddidii baa lagu soo weeraray arrintaa loo xil saaray waxaa la go-aamiyey intuu golaha guurtigu guddoomiyaha golaha guurtigu u yeeray inuu guddidii kala diro yidhaa wixii aa soo saari lahaydeen waa la fashiliyey sidaa daraaddeed guddidii waa kala diray arrintaa waxaan u leenahay wax loo dulqaadan kara maaha wax la eegan karana maaha wax ummaddan u cuntantana maaha wax qaran lagu wada noqon karana maaha waxaan leenahay sida xukunkaa loo gaadhay waa sida ugu dhaqsaha badan in xukunka buuggaa ku dhacay meel fagaara lagu gubaa ummaddana laga xarsiya waxyeelada geysta dhinaca kale waxay guddidu ka hadashay xaaladda wakhtigan dalku maraayo iyo xadhig dad ay sheegeen inay u xidhan yihiin ganacsato iyo dad kale waxaanay xukuumadda ugu baaqeen dib xorriyadooda lagu soo celiyo guud ahaan dadka xidhan wey dadkaasoo muddo sanad ku dhow ilaa 7 biloodda maxkamadda la horgeynaya caddayna looma hayo ummaddana inay tuhunun ku xidhnaato uu jeelku noqdo mid dadka layskaga hayo looma baahna iyada waxaan leeyahay dadkan xorriyadooda ha loo celiyo oo iyadana wax lala yaaba ah xukunka xaqdarada ee baadilka ee ku dhacay mujaahid axmed maxamed cadib sababta 10 sannadood loogu xukumay iyaguna wax la qaadan kara maaha iyagaa sheegi ugu dambeyna guddidan guud ee horumarinta beesha degta gobollada maroodije saaxil sool sanaag iyo togdheer waxay baaq nabadeed u direen labada beelood ee walaalaha ee dirta colaadid ay dib ugu dhex marayso deegaanada koonfurta gobolka sool oo ay ugu baaqeen inay nabadda ilaashadaan islamarkaana ay joojiyaan dhiigga ay daadinayaan aniga ku hadlaya guud ahaan afka guddiga garxis iyo beelweynta dhammaanba walaalayaa dhiiggaa daadinaya hala joojiyo hala joojiyo hala joojiyo islaamkaana waxaan leenahay waanaynu u gurmino walaalaheenu waynu kala dhex galoo
هدي نقفرن ويدي حكومة ضحينا حبكوا على إن من فرد عن كبحنا وضحينا وتجينا دي حبك تركروا وين وين أنت كلو حكتر تاع أنا مقشان.